إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. كان وامد كمدا أردد حفظ سي قرآن كريمك محد كالإخلاص برشد دين الإسلام كمقالة منباسا مناسبة دنيا يا كدوات صدن عرضي او حفظ سي قرآن كريمك لقم موسي شرف الدوضي واللي بصدو كلي أبا المرين توضا وحاك سوقيب كلي قار كمدا علمة مقالة منباسا والدين ايو اللي بصدو كلي أردد وحك برتا محد كان الإخلاص مقالة منباسا ardada ayaa halkan qaar ka mid ah waxay ku soo bandhigeen waxyaabaha halkan lagu baro ee la xiriira barashada diinta islaamka quraanana nurun wa dasturun lana quraanuna wa bi hayati ruuhi wal aqdami quraanuna sodan kan arday xifdisay quraanka kariimka ayaa 10 ka mid ah halkan lagu abaalmariyay kadib markii iyagu ay galeen imtixaanka lagu ogaanayay in ay quraanka ay xifdiyeen iyo in kale waxaana ay ku baaseen calaamada adu sareysa sidoo halkani uu ka sheegay Sheikh Maxamed Macalin Ahmed oo kamid ahaa gudiga imtixaanka qaaday kana mid culimada magaalada Mombasa markii imtixaankii aan qaadnay aray iyo walaalkeen Sheikh Abdurrahim oo hadda naga maqan ayaa waxay wahaa umuman mid aad iyo aad u wanaagsan sawtaa waxaad ku fahmi kartaa darajadka ay ku baaseen toban arday ay ahaayeen sideed arday waxay ku baaseen mumtaaz waxay weeqaanaan dadka qaar darajadu ee waxay dhahaan Sheikh Abdul Uthman oo kamid ah culimada magaalada Mombasa kana mid ah waalidka caruurtooda ay ku xifdiyeen maxadkan quraanka kariimka ayaa waxa ugu baaqay waalidinta inay taxaddar dheeraad ah iska saaraan ardada xifdisay quraanka kariimka waxa weeye ubadkan quraanka xifdiyay ee ay macallimiintu soo gacan qabteen soona barbaariyeen in aan la sii daynin ganacsada Muhiidiin Cabdulle oo ka mid ah ganacsada magaalada Mombasa sidoo kale ka tirsan maamulka masaajidka Ibn Abbas ee xafladan lagu qabtay ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in masaajidkoodu martigeliyo munaasabada Qur'aanka Kariimka lagu weynaynayo sida hadda xafladu noogu bilaabatay asagoo masaajidkii qabyo weliyahay waxaa jirta qayb sare oo aanu tala galnay in xafladan aanu kala lagu qabto oo galaasta ka gooniyo marka inaan ka wada faa'iideysano macallimiintana sidaan kale wax u soo diyaariyaan insha Allah diyaar aanu nahay inaan ka wada faa'iideysano halkani ayaa shahaadeen waxaa lagu gudoonsiiyay 10 arday oo lagu maamuusay dadaalkii dhinaca xifdiska ee quraanka kariimka ay ku bixiyeen ugu dambeyn ayaa warbaahinta istaa waxaa la hadlay maamulaha guud ee macadka barashada diinta islaamka ee ikhlaas ee magaalada Mombasa Sheikh Yusuf Budul Shuriye isagoona ka warbixiyay ardadan xifdisay quraanka kariimka maanta halkan waxaan ku qabannay xalfad loo qabtay arday kamid ardayda dugsiga dugsiga arday farabad ma dhigato ilaa 180 arday sodon kamid ay quraanka dhameysay oo xifdisay marka sodonkaasi ilaa 10 arday ba maanta gudoonsiiyay mashaadooyin oo shuruudda laga rabay ka soo baxay inta kale Ilaahay subxanahu wa ta'ala ka baray inuu fududeeyo marka aad bay mahadsan yihiin dhamaan macallimiinta iyo waalidiinta sharafta leh iyo dhammaan dadka soo qayb qaatay si gaar ahaneed waxaan u mahadcelinayaa idaacadda Star FM walaalkeena Al-Akhbaatan qaybta Mombasa aad u mahadsan yahay inuu soo ajiibay ku soo ajiibay dacwadeena ama yeelitaanka u yeernay marka jazaakumullahu khayran Maxamed Cabdi Bootan warbaahinta Star magaalada xeebeed Mombasa